بسم الله الرحمن الرحيم. مجاعيق وسهر محمد عبدي جمعالة سنة كان كقلين جبيي كلية ميديسين أن سيرجري دكتور نمو وحقها دكتورة جونيور لكن وحقات يا ضدنا يا أرمها دليرة يوحي دليرة وكسب سيسن باي ذا واي حالي أنا مال إسبيتال جوجنا برنامج كجور مالهم كواركتي فيسبوك مركز سيرنا هذا سارة أذي بابا جعيل كهلاي ومحي شيء ربطة بري مركز العرمها سواء العرمها عندنا أي كم تلاك أنت خش كي نختار نموه أنا وحن تاجر سنة هاي جعيل كضبطة إنه يمادو كور ككدب الحب حقيقي بعد الزواج. مركو كواد هرتو حان آدياد ربعنا واحد مركو كواد أنت أنا ضاد وجود بين مركل الإسودي جعيل محوية مركو كواد إياه حتى معلنكي دلايش وسوي جيدنا نفتر كذا أنا نوتي أو حاوته جعيلكو إنه جور ككدب معناه وحير جعيل قفل بسيب ويقانا قف باكل جعيل كوا وح أول وضدك الغسرة كوا كل جعيل كوا شبق قبلها الغسرة جيته كوا كل جعيل كوا نلل ينحريس كوا كليه جعيل كوا درين قف كوا دريمه أو سي أكسيدنت لا قف كوا وجود عذا كوا وحي كليه المية جعيل كوا وح قف كاسه ودانه جعيل تعريف كيس مرك وحنكسر كوبا الميرو دكسيه هو صدقته ودولة الخليج كابالويتي وحالي جعيل إذا كم حاول تقانا سيكويشنر عمل اللويدي ساقرة ما هو الحب عندكم إذن كأكتين جعيل محاكا تقانا تعريف كايسيان تتكوا وين حتى مسين وين وحساقرة جعيل أنا وحاول قانا مرك هو يدي قحوة أما الشاحة أكرسو آباء كدبنا كده دمسو انتين وجينين oo ku hubiso sokorta ku jirta iyo caleenta ku jirta iyo sidoo yahay jacayl aniga kaasan waqanaa wiil marka taa ka soo gudbo su'aashu uu weydiiyay ustaadka ahayd jacaylka guurka ka hor mise kadib sidiisa jacaylku laba qayb ayaa loo kala qaadaa labada qaybna quraanka waa lagu sheegay waxaana waqtigan ugu yar psychologically iyo socially iyo diin ahaan iyo kulli waa loo fiirin karaa jacaylka guurka ka hor laakiin waxaana diin ahaan hal mar inaan ustaadka aayadiisii daba galo markii la dhahay islaantii Sulayqa ahayd nabi Yuusuf doontay macna hayta laka ku tiri islaamii xaafada joogay markay tilmaamayeen waxay ku dhaheen qad shaqafaha hubba shaqafku waa sida macalinku uu sheegay waa passion waa nuucyada ugu dambeeya ee qofka jacaylka uu ka gaari karo laakiin jacaylkaas waxa loo yaqaanaa hubbu suluuk waa qof inta adiga qalbiga ka jeclaatay haddana ficil aad ku dartay waana mid khaladka ah oo ah in ficil lagu daro qofkii aad doonato asoo ku banaaneen ama la gooni noqoto ama aad raacdo jacaylkaas waxa la yiraahdaa hubbu suluuk nooc kala jira oo la yiraahdo hubbul mashaa'ir ayada naftirkeedana quraanka waa lagu sheegay waa qofku jacaylka soo ama qalbigiisa ku haya ama qofkan ka helayo iska jeclaaday haddana inuusan wax suluuk iyo dhaqan iyo waxyaabo kale uusan ku darin taasna waxa noo cadeynayso nabi Muuse calayhi salaam markuu gabdhihii u waraabiyay gabadhii markay aabaheed u timi ee u sheegeen sababtay u soo dhaqsadeen oo ah ninka inuu biyihii u soo waraabiyay xoolihii waqti hore ayay waxa la yiri ninka ii kan abaal mariyo way u soo wacday aabahay waa ku wacaya si uu kaaga abaal mariyo ajra ma saqayta lana kadib markii la keenay gabadhii laba tilmaamood oo fiican bay ku aragtay nabi Muuse waxay tir marka aabo ninka noo ijaar wax la ijaarto oo loo dirso waxa u qarab badan alqawiyul amiin warka ay gabadha tiri iyo ihsaanka nabi Muuse uu sameeyay wuxuu isku bedelayba inuu guur meeshii ka dhasho oo waxa la yiri 8 sano ama 10 sano noo shaqe si aan kugu guuriyo labada gabdhood mid ka mid ah culimada tafsiirka aad bay u dabagalaan maxaa guur meesha keenay shaqo baa laga hadlay oo ahayd nabi Muuse calayhi salaam inuu dadka u waraabiyo waxaana marka waqtigu aad iyo aad u yar markii jacayl waa laga hadli dhaho aad buu balaaraya guurisada waxa codsan la fahamka jacaylka inay parties ka dhigaan oo qaybo kala duwan marba laga soo qaato jacaylka dadka qaar baa u yaqaan chemistry inuu yahay chemistry waxa weeyaan laba qaybood laba maado oo chemistry marka la isku xiraayo waxa jirta chemical bonds ama dabar kiimikeed waxa Soomaaliga lagu dhaho
labadan qofood ee isjeclaanaysa chemistry ahaan ayay isku jeclaanayaan saadarteeda waxaa jirta wax la yiraahdo marka kiimiyaa ul xubb romancy macallinka hadda uu sheegay the chemistry of the romantic love iyo mid kale oo la yiraahdo kiimiyaa u zawaaj labadaba way kala duwan yihiin midkan wax sii weynaada ma aha faahfaahinaya rabtaa waqtigan ugu yar waxaana markiina waqtiga ku soo koobo jacaylka guurka ka hor imaada ustaad mustafa xusni magac fiican uu bixiyay oo la yiraahdo as-suhubiyatu qabla az-zawaaj as-suhubiyya waxa la dadku inay saaxiibaan isla socdaan meelaha isla aadaan waa isjecelnahay dib male niyadeena waxa ku jirto waa isguursanayna hay waa isguursanayna hadaa isguursan rabno ka hor waa inaan isfahamno oo qalbiga kugu qanco oo niyadeeda kugu qanacdo oo aan baxno وهذا أيام رجيء وأنا سوتش يدين كرر عضلالها ينقطي فيسك وليه جعلك جورك كهر لكن وحال السوق هذه سيدتن إيشان بقول كيبا تدك إسكو جور سدا جعل متسوى سعودي أما جورك كهر سوى سعودي إنه جورك هذا يكون ماله كفرين يكالتك وحاد دراسة داس وحاسمة وقال الدواحر دراسة دا وحاسمة بروفيسور اللي يراهدو سول جوردن فرنسيس أيوة شو هذا حتى أنا مسلم أو مسلمين تفيرنا معه وأنا فرنسيس ولا شيء أستاذ اللي يراد إسماعيل عبد الباري إذن كان وبارن كرتان وحوسمة دراسة اللي يراد أسس الفشل والنجاح في العلاقات الزوجية تضواتن إيشان بقول كيوا بارتان دار مركو سمي دراسة ميدانية واحدة مركو سمي كتب تضواتن إيشان بقول كيوا dadka isku guursada cilaaqad xub ku horeysay guurka oo muddo isla soo socday oo waqti badan isla soo qaatay waxay ku dhamaadaan fashal iyo furiin ay ku dhamaadaan sababta waxa sheegtay diraasadaasna waxa laga sameeyay wadanka Masar ayaa laga sameeyay sababta waxa sheegtay marka ustaada Nuura waa soo koobaya ustaada Nuura oo Kuwait u dhalatay waxay baartay 900 oo xaaladood oo furiin ah oo Kuwait ka dhacay ay isku dayday inay raadiso sababta keentay furiinkaas ustaadu waxay tiri 50% dadka isfuray sababta isku fureen waxay ahayd shaki tiro badan shakigaas maxaa keenay because dadka waqtiga hore waxay soo sameyn jireen ayay ogyihiin gabadha wiilka waxay uga shakinaysaa marka wixii awal uu soo sameyn jiray inuu gabar kale la sameeynayo waxyaabii ayada uu soo sameyn jiray khaladka ahaa inuu gabar kale u sameeynayo